بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالين ونكسن مانتو حمد الله بنا هدو الله إدمو مادة لو يقانو أناتمي أيان مانت إن شاء الله قودهان بالله بدون هدو الله إدمو مانتو حان قادنا إنا هابلسكي أغو هرية كورسيغان التحانة هنقون دون هدو الله إدمو مركا مانتو حان بالله بنا هابلسكا لو يقانو إسكاليتال سيستم أو أه هابلسكا لافاها جيركي بالآدم كاكهالو قودهان مانتو حان كهالينا مركا lafaha jirka bil'aadanka qaasatan kuwa adultiska adult bonuska ayaan maanta ka hadlaynaa guud ahaan lafaha jirka bil'aadanka waliba qaasatan dadka qaangaarka waaweyn tirada guud ee lafaha jirkooda ku jira waxa waaye waa 206 lafood waaye guud ahaan maanta inshaallah markay habdhiskaasan si fiican u dul istaageynaa anagoo guud ahaan sidaad aragtaan habdhiska idin muuqda lafaha guud ahaan idin muuqda mid aan magacyada u sheegi doono hadduu alayna inshaallah mid midan u dul istaagi doonaa guud ahaan habdhiska lafaha ama skeletal system guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba axial skeleton iyo appendicular skeleton. Axial skeleton waxaa loo yiraahdaa axial meaning waxaa waa axis waa centerka qaybta dhexe oo dhammaan lafaha ku jira qaybta dhexda jirka oo dhan waxaa loo yaqaan axial sida madaxa oo kale oo ah headka lafaha ku jira jestiga iyo dhammaan ilaa jestiga iyo vertebral columnka oo qaybtan dambe ah qaybtan vertebral columnka ribiska ama rib cage ka ilaa madaxa oo ah lafaha ku jira qaybta centerka waxa la isku yiraahdaa axial skeleton. Wixii ka soo haray oo ah upper limbiska pelvic-ga iyo lower limbiska waxa la isku yiraahdaa appendicular skeleton ay la isku yiraahdaa. So marka labada ayaan maanta ka hadlaynaa waxaan ku bilaabaynaa appendicular skeleton ayaan ku bilaabaynaa. Appendicular skeleton guud ahaan waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa loo qaybiyaa pectoral girdle, pelvic girdle iyo limbis. Limbisku waxa waaye either inay tahay fore limbis ama inay tahay hindi limbis. Fore limbis waxaa kaloo la yiraahdaa upper limbis, hindi limbisna waxaa la yiraahdaa lower limbis oo ah addimanka hoose. So marka upper limbis waxaa waaye addimanka kore waaye, lower limbisna waxaa waaye addimanka hoose. Pectoral girdle waxaa waaye waxaa la isku yiraahdaa kalxanta oo ah clavicle-ka iyo laftan oo ah scapula-da oo qaybta dambe. Laftan waxaa la yaqaan scapula iyo kalxantan waxaa la isku yiraahdaa pectoral girdle la isku yiraahdaa. Pelvic girdle waxaa la isku yiraahdaa lafaha ku jira qaybtan pelvic-ga ama miska af Soomaali sidaan u naqaano. Qaybaha kale waxaan dhahnay fore limbis oo ah upper limbi iyo hindi limbis oo ah lower limbis. So iyaga ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan ku horumarinaa qaybta upper limbiga. Upper limbiga guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 32 lafood. Wuxuu ka kooban yahay 32 lafood ayuu ka kooban yahay. 32 lafna isla tirna hadduu aleedno. Marka mararka qaar 32 laf waxaa lagu daraa labada laf ee pectoralka ayaa lagu daraa. Pectoralku wuxuu ka kooban yahay dhahnay clavicle iyo scapula ayuu ka kooban yahay Soomaan. Laftan waxaa loo yaqaanaa scapula, middan waxaa loo yaqaanaa oo u eg qaabdhismeedan sida S oo kale waxaa loo yaqaanaa clavicle ayaa loo yaqaanaa. Laftan waxaa loo yaqaanaa humerus. Waxaa waaye this is humerus waa lafta qaybtan gacanta ku jirta. Badanaa waa labo murqo dadka markay isdhisayaan oo kale ayaa jira. Mid qaybta hore soo jira oo loo yaqaan biceps iyo midka triceps-ka oo aad ku taqaana markaad almiteynaysaan murqaha aadka u soo muuqda. Waxaa ku xiga laba lafo kale oo loo yaqaano forearm-ka ay ku jiraan. Waxaa loo yaqaanaa ulna iyo radius. Waxaa loo yaqaanaa ulna iyo radius. Ulna iyo radius waxaa ku kala aqoonsan kartaa qaybta laftan radius-ka waxay jirtaa suulka xaggiisa. Lafta qaybta jirta suulka xaggiisa waxaa loo yaqaanaa radius. Midda jirta qaybta faryareedan waxaa loo yaqaanaa ulna ama si kale hadaan u dhigno medial iyo lateral. Medial waxaa la xubin walbaba oo jirka xaggiisa jirta waxaa loo yaqaanaa medial, xubin walbaba oo jirka ka sii baxaysana waxaa loo yaqaanaa lateral. So markaa sidaas u qabatid lafta xigta qaybta suulka waxaa loo yaqaanaa radius. Waxaa kaloo ku aqoonsan kartaa because radius-ka waxaa laga fiiriyaa artery ama pulse loo yaqaano radial pulse. Waxaa maro artery weyn ama loo yaqaano radial artery ayaa mara. Radial artery waxaa laga fiiriyaa pulse loo yaqaano radial pulse. So marka waxaa ku aqoonsan kartaa qaybtan waxaa maro artery loo yaqaano radial artery, waxaa laga fiiriyaa pulse loo yaqaano radial pulse, wuxuuna maraa qaybta suulka xageeda. So marka badanaa mar walba radial radius-ku waxaa ku aqoonsanaysaa qaybta suulka. Alna waxay jirtaa qaybta oo jirka xaggiisa ama faryareed oo kale. Midda faryareed ku aadan markaas u fiirisid waxaa waaye alna waa. Waxaa ku xigo lafa loo yaqaano carpal bones oo ka kooban 8. Carpal bones-ku waxa waaye waa 8 waaye, waa lafahan yaryar waaye oo ku jira meeshaan ama haddaan saan u dhigo waa kuwaane 8 laf, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 laf waaye. Waxaa la isku yiraahdaa
carpal bone cellulitis. Magacyada waxaa loo kala yaqaanaa, waxaa ugu horeeya kow scaphoid, lunate, capitate, hamate, trapezium, trapezoid, triquetral iyo bisiform. Waa sideedaas way. Waan ku soo celinayaa mar kale. Sideedan laf waxaa loo yaqaanaa carpal bones loo yaqaanaa. Magacyadu waxay kala yihiin kow scaphoid, lunate, capitate, hamate, trapezium, trapezoid, triquetral iyo mid u dambeysa ah bisiform. Sideedaas waxaa la isku yiraahdaa carpal bones. Waxaa ku xiga shan laf oo loo yaqaano metacarpal. Waa shanta ku jirta qaybta calaacasha. Waa shantan waa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shantaas waxaa loo yaqaanaa oo markaas u fiirisid oo qaybta calaacasha ku aadan. Waa shantan waa. Kow, labo, saddex, afar, midda suulka iyo afarta ku aadan faraha ku aadan waxaa loo yaqaanaa in sidoo kale metacarpals loo yaqaanaa. Kadib waxaa ku xiga phalanges ayaa ku xiga. Waxaa ku sii xigaya phalanges. Soo metacarpalskiigana waxay ka kooban yihiin shan. Carpalska maxay ka koobnayaan? Sideed soomaa. Metacarpalska waxay ka kooban yihiin shan ayay ka kooban yihiin. Kadib waxaa ku xiga phalangeska oo iyagana ka kooban afar iyo toban. Phalangeska marka mid walba waxay ka kooban tahay saddex. Mid distal jirta, mid middle oo qaybta dhexe ku jirta, mid proximal ah. Soo mid walba saddex ay ka kooban tahay marka laga reebo suulka. Suulka kaliya wuxuu ka kooban yahay laba. Wuxuu ka kooban yahay proximal iyo distal. Wax middle ma lahan. Misal socon intaas. Soo marka kuwaani waa afar oo soomaan. Afar saddex kuruf meeqa waay? Toban iyo labo. Waxaa ku dartaa labadan suulka? Toban iyo afar. Soo phalangeska waxay ka kooban yihiin afar iyo toban. Metacarpalskane? Shan. Carpalskane? Sideed. Labo alna iradius ah, hal humerus ah. Intaas meeqa isku yihiin? Aan xisaabina marka. Hal humerus ah, labo oo alna iradius ku dar saddex, shan waxaad ku sideed oo waxaa ku dartaa carpalis? Toban iyo kow. Toban iyo kow waxaa ku dartaa shan. Toban iyo lix waxaad ku dartaa afar iyo toban. Soddon waxaa ku dartaan oo kale scapula iyo waxaa ku dartaan clavicle. Soddon iyo laba exactly. Haddaan meeqaan sheegna totalka upper limbs meeqa waa? Soddon iyo laba. Gacantan maxay ugu duwan tahay oo isku mid soomaa? Soo tan hadday soddon iyo laba tahay, tanna meeqay noqonaysaa? Soddon iyo laba noqonaysaa exactly. Mislahayna hay waxaan u gudbinaa qaybtan skalkan u gudbinaa guud ahaan